wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Ragtay Saad Cali Shire ayaa gudoomiyay kulan muhiimad sare leh oo ka dhacay xafiiskiisa kaas oo ay ka qayb galeen 14 wasuul oo isugu jira wasiirro wasiir ku xigeenno iyo gaasimayaal guud kara kala tirsa wasaaradaha maaliyadda ganacsiga caafimaadka xanaanada xoolaha deegaanka cadaalada iyo boosaha kulankan oo qaatay muddo intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay fududeynta bixinta liisamada iyo ruqsadaha ganacsiga iyadoo ay dowladdu eegayso culayska dhaqaale ee ay keeneen abaaraha sicir bararka iyo gubashadii suuqa dhexe ee waaheen isla markaana loo dhiirigelinayo kobaca ganacsiga waxaa la go'aamiyey in la koobo tallaabooyinka loo maro qaadashada liisamada ganacsiga si loo yareeyo waqtiga iyo kharashka kaga baxa ganacsatada qaadashadiisa waxaa intaa dheer oo ay dhowaan wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsigu si wada jir ugu wargeliyeen ganacsatada in loo sameeyey qiimo dhaaf liisamada dhacay sanad wax ka badan iyada oo laga qaadi doono oo keliya sanadkii u dambeeyey oo keliya qiimo dhaafkaas oo socon doona ilaa iyo bisha lixaad waana tallaabo la doonayo in lagu dhiirigeliyo ganacsatada iyo maalgashiga.